بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملك سو الدنيا تعالى ذك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج جارة ونخلتي كوفا قد دونو أرنتي دعدادي أوجو كهي شل كده عدي أفافك هراء جامعة عمود قال هذا بورما قبل كأوضل برنامج كان وحو سجوجر دونا تعسي يوحد عي إن لقاه له وحا مرتين نجوا بروفيسور حامود أو علي مانشيه أو كمدة هالدوركا بلشدة قبلك أو الكسر جدا. بروفيسور إنتان كسر وين مركز روحان لي هاي إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون. ملك ير أبوها إبراهيم صلاة إبراهيم أيان هدينا هاي أيرو تي في هواد وحن مرينا إن تعسي أو أن لقى بسرنا خويسكي وكبحي أهلكي هي أصحابتي أقل وذاكتا هاين جامعة دعمو. إنت كدب وأن كسر وين يا بروفيسور حامد سر وين أيرو تي في. مدنة صحفي أبروني إن فيصل أدي أضبط ما سنتهي مدنة أبروني إن فرصة داد سيسي إن نلقي بسنو تعسيدة إن دمان ومضى الصوماليات ريركا بويسكا جيريو كل عضي يويلكا دليرتا إجريو دي إن دمان با أنا مركا ديكو هادلا إياه ومحنوها مقعي إن دكر هير أوضل نلقسو جوغان يمحوها ديلا قبيلة إلى يوب لحركة إلى وشالة إلى جبوتي إلى توبي ملك سوي مد جوكتو إلى صومالي ملك سوي دونك جوغان إن أرنتاسي قد جيم با إن شعورتينا يدميركينا ويقل قشي وان لغا وضع حماضي وأرن آذو فولحن مركا مركا وور رئيسا وحن لينا يسمري إيمان فاركي أو ويل كاسي كباحي إن وحن لينا مد صومالي يدنا إن وحن لنا هاي يدنا سمري إيمان ودرين نادا من قفكستوه بالآذنة وضمقشالنا سمري إيمان بان لنا هاي الله هو نحريستو كعان كحق درن باد دي شي قردرها لغود دي لي إن تيسو هقشو ليسو حوياً قردرها لغود دي لي ويلكا لليرتا الله هو نحريستو أمين وإي هاي إن إنتا كدب سو دوين تينا أردت يشالك هذا عدي أفافك هراء جامعة عمود waxay ahayd arrin dad badan oo Soomaaliyeed ay la fajaceen dad badan waxay isweydiinayaan meel ku jaamacada oo wax barasho taal in ay joogan askar hubaysan oo aan waliba garaneynin qaabka loola tacaalo ama qaabka loo maareeyo dhalinyaradaasi ama si loo agaasimo in ay haddu timaada ama geeridu dadku kama dhibo ma arkaan laakiin waxay leeyihiin wax aan suurtagal ahayn ayaa ilaa imika baaris la sameeyay leeyahay in ka yar waa loo dilay bal arintaasi iyo hubka meesha lagu haysto iyo jaamacada ciidamada dul joogo bal arintaasi maxaad ka leedahayada in arinta waxan kale yahay in jaamacadu waa goob waxbarasho waa goob arday isku timaado oo ay ka timaado Soomaali meel kastaba in muddo dheerna ay nabad de ku dhiganayeen oo moqta ayna dibaati jiray in jaamacada lacayma taalo oo demaha mool banka maaha maaha meel ganacsi maaha oo de yani lacag la arkayo maaha meel waxyaalo aad u waaweyn oo la xadi kariya ayaa lin maaha marka horeba bariye xitaa anagu aan dhigaynay in muxuu aha anuu waxan ka soo baxay dugsiga Xaamud in dugsiga dhexe iyo ki saraba in cid iyo cid washman baa jiri jiray nin la yiraahdo oo moogtahay maxaa dugsiga dhexna hal washman oo ilaaliye lahayd ka sarna hal washman buu ahaa in weligeed qof isma ay qabsan weligood dhibaato kama ay dhicin muxuu ahaa askari ma joogi jirin oo askar ilaalisay ma jirin ba waay wax weey waa goob waxbarasho cidna ma soo hungureynayso cid moogtahay oranaysa muxuu ahaa arday baan laynayaana dee adduunka lagu ma arko dee qof waalin mooyaane marka dee horta markuu horeba waxa qaalada in la yiraahdo goobta waxbarasho oo askari joogtaba ayaa markii hore qaladan waxaan inagu warkaynu haynaana waxa weeye in ay waliba hal qof oo reer awdal iyo una askarta ku jiray meesha joogtay waxa kale oo hoynu wada ognahay gobolka awdal oo dhan in aw tahay de xiro container oo kale dhan walba laga xirsan yahay oo meesha degmada qaswaadiga oo dadka ciidamada hargeysa laga keenay ayaa muddo dhimka degan meel kasta ilaa loo yaacdana walba hada tagto ilaa iyo badan dhan walba meelo waxay dhigteen askar ay dadka containerka ku hayaan halkana waxa weeyaan waxa kamid tahay ilaalida iyo haysashada dadka ay haystaan ma aha meel amniga Xaamud lagu suwaayo waa meel ardayda la ilaalinayo dhaqdhaqaaqooda oo la leeyahay shucuur wadaninimo ay moogta ama shucuur awdalnimo ama diidmo waxyaalahan socda ayaa ka dhici kara
marka ma aha marka hore mid lagu ilaalinayo muxuu ahaa tii kale waxa weey oo la soconaa dararaha waxa socotay arin calanka Soomaalida dhalinyartii qaatay 26ka Juun oo inoo ognahay kuna xaqdarro ku xidhan yihiin gabdha fara badan oo ila soo dameeyay gaaray ay ku xidhan gabiilay dad badan oo kale la guro ila la geeyay madheere la geeyay qarna ay boorima ku xidhan yihiin dadkii xitaa rabay caruurtoodu inay soo arkin qaar la xiray oo dawladda loo caguujin la taadiidayo tii kale inta waxa dheer ciidamo fara badan oo diris loo soo geliyo oo meel laga keenay la garanayn oo argiisay laga soo guray oo surin walaalo magaaladii Borama lagu soo daadiyay oo moodel leeyahay muxuu aha ilaaliya qof inuu ina daragtan in muxuu aha xiran calanka Soomaaliyeed xiran moogta oo lagu soo daayay marka askartan laftigeeda Camuud joogtay iyadoo markii horeba ay askartan hore si joogtay kuwa kala hadana la keenay oo dalad u keenay magaaladii oo dhan maskaxdoodana waxa ku lagu soo wado qofilay oo ay wada ilaalinayaan calan Soomaaliyeed marka sheekadu waxa runta u dhaw in inaka dad kale muxuu aha calan Soomaaliyeed tamixdeen laga soo xilayeen guuxu xidnaa funaanad buluuya iyo sidii dalgaba arkay warbaahintii adduunka laga arkay meel walba laga arkay iyo the genius surwaal nooc kale oo xawlan marka waxa uu eegtay iskuma dilay muxuu aha ardaydu maanta yimaado oo askar ku yiraahdo telefoonkan soo iloobay oo taxaan ka soo baxay qof loo aqliga soo qaadan booranaya wax kale ma jiro hadii kalena isaga u soo qaadaya marka aqligeena inaan lagu ciyaarin arday inuu aha in telefoon soo noqdo telefoon lagu dilay de aqliga ma galayso hadii taa la yiraahdana garaadkeena lagu ciyaarayo inakiba laga soo qaadiyo inaan nahay carruushan jiro kala arintu taa way ka weyntahay waxyaalo kale waxa jira la qarinayo waxaan u dhawdahay inuu garan buluug xidnaa een wayahay een hadeeba dhacdeeba inuu garan buluug xidnaa amaba uu astaan ka muuqato calanka buluuga uu watay een sidee loo fududeysan karaa qof dhan oo bilaadana oo ilmo yar oo wax ah oo waalidintii ku soo tabaceen oo kamid ah dadka noloshooda la filayo inay wax ka bedeli doonaan waalidintii soo dirsaday sidee u dhici kartaa in la fududeysto in lagu dilo astaanta hadeeba dhacdeeba inuu astaan ka muuqatay horta dhacdadii uu horeysay qof dicalan lagu dilay maaha magaalada Borama hore uu dhacday 2009kii meelahaas ay ahayd ninka yar inaan kale oo dhalinyar ahaa oo ahaa gobolkan aad u dhashay reer Borama ahaa isaga laftigiisu calan Soomaaliyeed buu taagay waa la toogtay u dhintay ciismo weydii in 2013kii meelaha iyo 2014kii meelaha Amerika isbedelay sanadku inaan baa isna jiray arin marka wax doorashooyin wax ku sheegayeen mudaharaad digaysna waa la dilay xitaa askari wasduu u caytamay waa ay arkay inaan geed ku dhigbaxayo siduu u caayayo waxyaalaha dadka uu ku leeyahay waa aragtaa ta kale waxa kale oo jirta dhalinyar stadiumka asigu waxa ay balmayeen 2014kii meelaha ay ahayd in Soomaaliya toos ay qaadeen oo garoonkii Borama ah ay qaadeen wala laayay waxaa laba ila saddex ka ku dhintay markii doon mid kamid baa la helay laysaalkan goobta laba ku dhintay macni maxa lagu diray waa Soomaaliya toos ay marka ma aha uu markii ugu horeysay ahee in qof lagu dilo ama arday lagu dilo astaan Soomaaliyeed ama calan Soomaaliyeed ama moogtahay in waxyaalo la xiriira waa yaani wax soo noqday oo dicaadaba ay ka dhigteen iyadoo moogta xitaa ay jireen dad lagu googooyay dariiq oo moogta jidka iska maraayo la laayo ogeyd dad lagu laayay seemaal oo hooyo iska hurda laga wada gowracay waxyaalo badan oo waxa jira soo noqonaya oo qalad oo tacadiyo oo dadka reer awda lagu hayo wayahay inta hadii aan ka sii gudubno isla 26kii Juun bishiina weydaartay saad sheegtay dad badan oo dhalinyaro oo xidameeyay ku dhaw oo dhowr iyo 35 ay ku xiran yihiin oo gabdha magaalada Gabiley gabar gooni ah oo iyada mar saddex goor la xiray oo degan Miiraas la yiraahdo dhalinyaradu qaar ku xiran saad sheegtay 28 magaalada meesha xabsiga weyn ee Madeira magaaladu runtii magaalo laga xiray 6 qof ma aha wax sahlan dabadeedna deere ma hardiin dadka laftooda xuquuqdooda iyo xaqoogi waxay ku waayeen astaantaasi waad weynaysan way jiraan deegaano badan magaalada Hargeysa dadku waa haystaan calamada buluuga magaalada Burco xoog baa loo haystaa dad badan su'aalo is weydiinaya mudana waxay tahay maxaa Borama u gaar yeelay in lagu riixo calanka buluuga ah ama lagu dilo ama lagu xiro ama ay xuquuqdooda ku waayaan soo dhawo markala arintaasi sidee wargtaa in arinta waxaan u arkaa waxa la yiraahdaa dhagar qaba dhulka u dhaqdhaqaaqa waxa weeye marka horeba waxa og yihiin dadkan reer awdal ama dadka deegaanka degani inayna kala go rumaysnayn ay Soomaalinimo rumaysan yihiin Soomaalina yihiin marka waxa weeye marka horeba qof dee moogtahay dhagar qaba dhulka u dhaqdhaqaaqa la yiraahdaa marka meel astaankii calanka Soomaal kasta uu ka arkaba wuxuu isleeyahay dadkan caburi oo madaxa kaga joogso si ayna u hadlin dadkan waxa lagu dilayaana waxa weeye Soomaali baa tihiin
innaku moogtahay magacan hadan inni fasiro muxuu ahay ma dadka u fasiro Somaliland in kelmadda land waa kelmad ingiriisa Somali land waa kelmad ingiriisa in Somali landna wuqoygaaru ma lahayn oo Djibouti baa waxa loo jiray French Somaliland bay ahayd konfurtuna Italian Somaliland bay ahayd halkana British Somaliland bay ahayd marka kelmadda Somaliland maaha wax wuqoygaaru leeyahay ama Djibouti gaaru leeyahay ama maxa waa dhulkii Soomaaliyeed oo dhan oo kasoo bilaabmaya min dakhil ila iyo moogta Ethiopia gunteeda ila iyo in Kenya bartamaheeda marka in calanka Soomaaliyeed ee dadka lagu leenayna maaha calan siyaad barakeena maaha waa calan 1904 kii markii dawladda daaqiliga la siiyay goboladii Koonfureed ee aan ugu miisanayay laga taageeyay weey markii dambana Soomaalo dhan lagu baahiyay cid meel geysay iyo cid meel keentay ma jiro tuulo kasto Soomaaliyeed iyo wadanka oo dhan ba calanka laga weeytaay astaana Soomaali meel ay joogto calankaas ayaa oo way waa calankii inuu xurriyadda ku qaadanay inuu gumaysigii 67 sano inuu gumaysanayay aan kaga baxnay marka qof walba Soomaali ba calankaasi ixtiraam buu inaga mudan yahay sharaf buu inaga mudan yahay waayo wax weeyaan halgankii dheeraa ee daraawish lahaa Soomaalo dhan ka soo wada qayb gashay ee meel walba loo soo halgamay ayuu yahay midhihiisi yahay ee uu yahay astaantiisi yahay marka qofka kugu dilaya calan Soomaali amma dadku xiraaya calan Soomaaliyeed waa qof wax weey jinsiyadada la dagaalamayo kule Soomaali mati qofkaasi waxa weey qof raba inuu moogtay ku gumeysto waayo qofkaasi wuxuu rabaa in magacii Soomaali laanka ee moogtay British ama Italian ama French la hordhigayay in isagu magaciisa halka uu galiyo oo moogtay magaciisa intuu galiyo oo raahdo halkani waxa weeye Soomaalidi anigu aan gumaysanay waayo waxa ka tarjumaysaa Soomaaliland waxa sahay waa halkii Ingiriisku gumaysanay halkii Talyaanigu gumaysanay halkii Faransiisku gumaysanay tiibo markaa rabaa in qofkaas isagu galo oo qabiil ahaan u galo oo urur ahaan u galo oo idaahdo dadkan aniga dhaxlo gumaysigi ka dhaxlay in taasi la demid dadka u cuntamaysan ma waa baan meel aan ka hadlayay baan waxa lahaa in qodobada meel ka jeedinay baan dadkii ku wariyay been la doodoobayo magacyo lagu dheehay noo dhadhami mayso degahan ka furaysanay durwaagani soo dhadhabaye dhulka iyaga u haliilayo ingiriiskii dhaqaaqiyo igland buu u dhoofee isticmaar lama dhaxle dhalanteed yaanu ku hodin marka waa taas oo kale yaani qof isticmaar lama dhaxlo isticmaar moogta haduu socday uu socday laankiina uu socday briskiina uu socday faransiiskiina uu socday talyaaniina uu socday soomaali ba marka qofka soomaalinimo igu dilaya calan soomaalida igu dilaya ya astanti Soomaalnimo igu dilayay de qofkaasi qof aan oran karo Soomaali baan isku nahay waxaan isku nahay dema waqf wax way bilaadinka ku tacadiyaya an ixtiraamay dalyartan la xiray ee dalalka ku xiran wax way ciqaabta loo geysanayo jirka meesha jirka lagu jidilaayo dhibaatada loo geysanayo reerahoodii dhibaatada ku dhacaysa ee ay moolinto meel fur lagay ay u safrayaan ay ka warwariyaan habeen ay ku seexanayeen iyaa iyadna mujrimnimo kale oo dambi kale ah oo yaani bil aadan inuu dulqaatay inaan ahay marka arrintani waxa weeyaan arin qalada dambiya haarana aan moogtahay in dadku inay aqbalaan aanan ahay wayahay waxaan ka sii gudbinaa arrimo badan oo kala jira arrinta dhacdadaasi markay dhacday marxuumka gacanta ka xaqdaranay dishay isla xal fiidkiiba waxa la soo abaabulay ama la soo agaasimay odayaal iyo dhalinyar iyo jaamacada Camuud madaxdeedi barasaabka gobolka ninkii liyaado Timbare ayaa qodobada ugu horeen furay hadalkii uu yiri ayay intii kalena ka daba meeriyeen oo qof walba intii uu ninka barasaabka yiri ayay ka daba yiraadeen bulshada Soomaaliyeed ee meel walba caalamka ka daabaneysa dhacdadaasi waxay la fajacday aaraahda ama dabobta dibnahooda ka soo baxday masuuliyiintaas ee ku salaysnayd marxuumka iyo gacan ku diglahaba in la daadaafiyay oo isku deegaan loo xambaariyay halkii ay ahayd in laga tacsiyeeyo wixii dhacayna dadka loo sheegay in baaritaan ay ka socoto turxaantaasi iyo hadalkaasi sidee wartaa adigu waxa weeye in ninkan la ilaahdo atriigo waxa la ilaahdaa tembre ee gobolka haysta in iyada laftigeeda oo muujinaysa marka hore dayna xor aanay dadku ayna ahayn waayo marka hore dayna qalad weeyeen gobolka yimaadaba in waan ognahay muxuu ahaa sayilacna ninka joogay isna waa kulli waa nin naadirkiya oo moogtahay labaduba beelbe ka soo wada jeegaan oo xukuma isbeesha xukuma ku haysata dadka waxa weeye haddii ay arrimo dhacaan in markiiba waxa la rabaa in meeshii laga leexiyo oo loo leexiyo leena labada nin isku hayba ahaayeen askariga inay ku isma oqoon inay isku qabiil yihiin isma oqoonin isma garanaynin
moqtay waxii wax soo keenay ma jirin ba laysa waxa way askarigani ama qabiilku doonaya ka soo jeedo laysa dad buu u shaqeynayay oo moqtay waxan ku soo program gareeyo waxan ku soo qofilay waxa loo soo diray markii hore meesha loo keenay waxa ahayd qofkii astaan la ama moqtay markii hore u jeedoyinka u yimaadeen waxa ahayd in astaanta calanka Soomaalida qofka sita ay xirana ma dilan waxa boorama loo wada keenay surun walba maanta u jeedana waa taa marka taasi marna moqtay in meeshi kama guurinayso oo yaani ma bedelayso arinta dhabta ama bedelayso ree isku beelbay ahaayeen iyo marka qofku marka la leeyahay isku beelbay ahaayeen dadka la raba aqligooda in lagu ciyaaro oo la jahwareeriyo yaa la raba odayadan marka koos hadlaayay marka waa arkaysaaba isagoo ba meeshi sida uu joogan uu fadhiyo waxad moodaa in muxuu aha arday yar yar oo macallinkoodi hoos fadhida amma moqtay in askari maxaa meel madax ka oo askartii ay xukumaayay hoos fadhido oo wuxuu yiraahday kaga dambeeyay sawdiyadan iyo moqtay dadkii meesha fadhiyeyba ama mutaallim wuxuu doonaa isku sheego wixii loo yeeriyay ee loo soo qoray ayay akhriyay in hadii kale damir leeyihiin in muxuu aha arintan markii horeba ninkan meesha jooga ma soo gara fadhiisteen waayo wax weyn ninkani isaga laftigiisa dadkii ka dambeeyay ee ciidamadan keenay ee dadka magaalada ku soo daabulay ee surinka sada askartaa jooga waa ninkii keenay weey markii hore waa sharaf darro in noocaas ay soo gara fadhiisan oo dadkoodii xoog ku haysta oo u nacamleeyaan marka salaadinta in badan baan ka xishoonay in badan baynu ixtiraamnay ixtiraam wali way naga mudan yihiin laysa waxa weey waxyaalaha qalad ka sameynayaan waxa weeye salaadintu inay ku ekaadaan muxuu ahaa waxyaalaha dhaqanka maaha siyaasada in farxad la galaan haddii kale dadka indhaha ka tuurayaan gudka dadku maanta ku jira iyo darxumada ay ku jiraanna dib ugu horseedaya marka dadkana waxaan leeyahay muxuu ahaa arrintaas socota in dadka reer awdal 99% way ka xun yihiin wayna cambaareynaya haddii qof marka muxuu ahaa isagoo shilimaadkiisa eeganaya amma eeganaaya muqta macabsay ka keenayso amma dana raxiis eeganaaya aw waxyaalo kale ku hadlo mamma silo dadkii awdal dadka awdal arinta waxa ku xitkalna waxa weey arintani waxa u dhacaysa waxa weeyaan waxa la rabaa in sumcada laga diido gobolka awdal way gobolka awdal Soomaalo dhanba warato inuu yahay gobol sharaf leh Soomaalo dhan u siman tahay dadka Soomaaliyeed ay yimaadaan ay degaan jaamacada ay ardaydoodu ay dhigtaan qof walba oo Soomaalina oo soo siyaarto raba marka si magaca looga dilo waxa la sameynayaa ardaydii dhalinyartii calan Soomaali balbaxsan Soomaali weey maxaa la sameynayaa marka dad baa la soo abaabulayaa Hargeysa laga keenayaa calankii Soomaaliyeed guba si loo yidhaahdo dadka reer awdal Soomaalinimada in cid yihiin waxa loo oranayaa muxuu ahaa waxan kale odayada dhaha oo dee hadalo aad iyo aad fulxuno gifo oo dadkoodii ceebeynaya dhaha si ay Soomaali uga yaqsato uga yaacaan marka anuu waxaan leeyahay qof kasto oo dadka waxa ku hadlayay heer moqtay dadka sharafta ka dilaya ama hadallada aad ku fulxun ku hadlaya ama mar walba aan TV-da ka hadlo in ka yiqsanno waxay ku hadlayaan waxaan leenahay in Soomaaliyeen inuu arkin dadkan reer awdal iyako si kasta loo haysto wali ma ay diloobin sharaftii Soomaalnimo wali way ilaalinayaan waa kuwa wali calanka Soomaalnimo iyo Soomaalnimadoodiiba wata oo moqtay in dadka Soomaaliyeedna waxa weeye in muxuu ahaa jaamacadda Camuudna waligeed way jiri oo cidina ka goyn mayso de waligeed halkaas ay ahaani la rari maayo meel kale lama geyn karo qofku awood u yeelan kara inuu baabiyaana ma jirto marka ummada Soomaaliyeed dadka reer awdalna arrimaha dhacay awgeed de kulli way ka sii taxadirayaan way waxay arkaan iminka in iyako dadkii laga xiray dadkii oo dhan laga xiray airportkii laga xiray iminkana la rabo in laga damiyo in ishii qurahayd oo furnayd oo ay tacliin in qofkii bilaadankii la dhiso Soomaalina moqtay ka faa'iideysato dadkii awdalna ay ka faa'iideysan taas la raba marka in laga damiyo oo laga baabiyo dadkii way ogyihiin arintani way sii xoojinayaan jaamacadda ardayda ilaaliyaan in moqtay in umadaha Soomaalidna u sheegaan in soo dhaweynayaan oo sidii awalba ka sii ka wanaagsan ay soo dhaweyn doonaan in wayahay isla jaamacadda Camuud baan ku yiri noqonina hadda ka hor gudoomiye Faisal Cali Waraabi gudoomiye xisbiga u cid ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in dad aad u tiro badan ay jaamacadaha awdal gaar ahaan jaamacadda Camuud ay ka bartaan dadkan ay u badan yihiin dad ka soo jeeda deegaanka Puntland iyo gobolada dhexe gaar ahaan Puntland ayuu aad u carabaabay cadaawad ayuu u muujiyay oo wuxuu sheegay dadkaasi in meesha laga saaro ama la dibin daabiyeeyo ama dhibaato loo geysto arrintaasi falcelin ayay maamulka Puntland masuuliyiintiisa ka sameeyeen oo ay yiraahdeen waxaan ka codsanaynaa maamulka jaamacadda in carruurteena yani si badqaba noo loogu soo cisho taasi markaad eegto iyo hadalka imika aad leedahay sumcad dil maana la soo oran karaynin ujeedadu way ka weyn tahay arrintan hadda socoto
oo arrimo kale oo daah dabadiisa ayaa jira ma la oran karaa in islaam badan ee faisal sheekay oo run oo arrimo badan oo daah dabadiisa jira way wax weeyaan in dadkan reer awdal wax weeyaan meesha qulahay badbaadisay ama waxa qulahay badbaadiyay waa talinta weeyaan wayo noloshii kale oo dhan waa laga xiray meel walba waa laga xiray ilaa 60 kan dadkan wax looma qaban waxa qulahay hadii goor aad dadka badbaadiyay wax weyn ma moqtayeen waxa aha in dhaqaalaha kale in wax weeyaan wax jira muxuu aha in human capital oo bilaadankiya oo moqto wa asadan oo waa capital dan oo bilaadankiya midna waa physical oo moqtay waa dariiqadii iyo warshadihii iyo wax dadkii waxa warshadaha ma jiraan dariiqii ma jiraan airport ma jiraan risqa quraa haystani waa human capital waa khayraadka dabiiciga ah ee dadka awey marka waxa weey kii kale oo dhan waa lagala dagaalamay waa laga baabiyay marka imkan waxa la rabaa khayraadkii bilaadanka ee moqtay noloshoodu ay ku xirneyd markii tii u dambaysay tiina laga baabiyay la rabaa marka inuu faisal cala wareer markuu leeyahay halka uu leeyahay waa cadaawada uu muujinayo dadka reer awdal oo raba Soomaalida kale inuu ku diro dalkana hadhow meesha inuu haardada joogtana hadhow waxa uu dhici karta intuu hadalada ku hadlo aw isaga laftigiisuna intuu dad soo diro ay dhibaato u geystaan oo dixtasaami kaba dhacdayba uma ixtaa laga boobyaabo inuu ka dambeeyo waxaniba ay tahay mu'aamarad ay tahayba oo arrintiisa ina faisal cala waraabi ay ku hadlayaan ay tahayba yaa dhici kartaba si loo rabo sumcadda meesha looga dilo oo dadkan loo baabiyo dhaqaale ahaan Soomaalidana lagu diro in meel ay noqotaan laga wada yaaco ummadii ka yaacda dhibaatana ay noqdaan meel ayaga gacantooda ku jirta oo gunnimada ugu hooseeya ay geeyaan si ay ictiraaf markaa u helaan oo u raadsadaan waye waxad moodaa inay moqtay u arkaan in dadka reer awdal inuu yahay yani caqabadii hortaagnay ee nabaha in guudooda runtii waa caqabadii hortaagnay guudooda waa ay wax weey dadka reer awdal meel kasta oo dibadda joogay markastaba ilaa iyo sodon ka sano tagay dad waxa jira oo heelan oo mar walba ka soo horjeeday inuu meesha ictiraaf ka dhicin waayo hadii kale dulmiga maanta ka jira mid boqol laban laabkeeda dadka ku dhici weyna tirmayaan waana la tiri qof moogtay cadowgaaga ayaa raba inuu dowlad ku noqdo oo dowladku ku dul dhisto si uu moogtay ku baabiyo jiritaankaaga u baabiyo marka waxa kaloo dhacday imxuu shalay laftigeeda gabadhii ku xidhnayd oo moogtay mas'uul ka soo duubaysay muxuu ahaa ka soo duubaysay in codka ka soo duubaysay iyo raaligaa codka ka soo duubaysay in way sheegaysay cadaan ba u sheegaysay in askari qoor la dul yimid oo leeyahay waan ku dili oo mar labaad la yimid dadkii ka qabtay iyadoo ku jirto oo ugu leeyahay waan ku dili oo moogtahay markaa in muxuu dilkii shalay markaa ay ka hadlaysay de waa kan dacayba oo maaha wax de yani wada kulmay un maaha way shalay tadan uu nin ugu hanjabayay gabadha uu jeelku ugu jirta oo leeyahay waan ku dili oo dadkii ka qabanay oo leeyahay waan ku dili already way ba dhacday ba arrintiina marka waa waxde waxa arkaysa marka in waxan yahay wax dad soo socday oo markii horeba ku soo jiray muxuu ahaa in dhexda oo laysay marka deel in kan marka la dilo qof kasto noqon karay wuxuu noqon karay in qof kasto oo awdal buu noqon karay qof kasto Soomaaliyeed buu noqon karay marka waxa weyn cadaawadan waxa abuuraya dadka moogtay ka hadlaya Hargeysa ee fasal waraab ka mid yahay adarkayse qaar isna moogtay nin hadlayo isna in muxuu ahaa Hargeysa ka hadlayay oo kuwa kale ka hoos hadlayaan oo moogtay leeyihiin dadkan maxaa keenay meesha yani dadkan ka yimid Soomaaliyeed maxaa Xaamud keenay maxaa Borama keenay si ayagu meesha u tahay muxuu ahaa in mustacmarad u tahay ama ay tahay meel ay leeyihiin oo iyaga midiidinu ay tahay ama meel ay moogtahay noqotay moogtahay in meel ay waxay doonin ka samayn karaan ay noqotay marka in waxaas oo dhan oo tacadiya iyo dulmiya iyo moogtahay waa wax dee isku dirid iyo Soomaali kale dilaya wax wanaag marna keenay ma way gabagabadii xaajadan imika ka dhacday magaalada deegaanka Xaamud ee degmada Borama maxaa laga baran karayaa waasase ama maxaad madama haldoorkii aqoonyahanka gobolka ka mid tahay sidee noqon kareysaa ayatinka bulshadan hadii arrinta aad ka sheekaysay ay jirto soo dhawaa mar kale waxa weeye mudane faisal waad maadsan tahay waxa jira wax la yiraahdo hadii goora aargudasho aargudashada ugama jeedo qof la dilayo waxa jira wax aargudasho la yiraahdo oo qof la dilayo maaha aargudashadu waxa weeye marka leedahay waxa san ka aargudanaya habka ugu fiican waxa ugu aargudan kartaa waxa weeye adigu oo diida qofkani halkuu kugu waday adigu oo sameeya qofkani halkii uu kugu waday wax ka wanaagsan sameeya waxa weeye dadka waxaan kula talinayaa aargudashada ugu fiican ee sameyn kartaa waxa weeye iniko jaamacadda Camuud kun jaamacadood oo kala sii dhisa sii xoojiya dadka oo dhan wax bara ay noqoto gobolka ayudal hooyiga adduunweyne iyo Soomaalo dhan wax ku barato iniko hoos si dhaqsa loo furo dadka imxuu aha airport ka Borama loo furo
oo imikada inu bilaawno olola inu ku dhisayno si Soomaalo dhani ugu timaado oo waxay uga barato muxuu aha gobolka awdal in dadka awdal ee tacliinta jecelna ay dhiirigelin u noqoto marka waxa weyn marka ugu horeysa in dekadaha inu ku dadaalno laysa airport waxa ugu horeeyay airportka Borama muddo yar oo gaaban oo ina sanadka in la gaarin wayna dhisna way maxay keenaysa in Muqdisho laga yimaado in Kismaayo laga yimaado in boosas in Soomaali meel walba ka timaado oo jaamacadaha Camuud iyo moqti jaamacadaha kalena ay si fidan ay noqotana awdo waxa ugu weyn ilaa wax weey tacliintu tacliinna way tahay in moqti businessna way tahay wax soo saar ba weeyaan in ilbaxnimo weeyaan moqti hayeenna wax kasto fool xumo oo dadka dhibay ka hor joogsataa marka waxa weey argudashada ugu fiican iyo moqti uu heelinta in dhalinyarta la xiraayo iyo moqti in ka Soomaalida lagu dilay waxa weey argudashada ugu weyn waa inako ho ifka ka baxaya awdal si xoojina oo wax barashada si xoojina airportka Borama dhisna aakhirkana dekedaha furna oo noqotaba awdal meelaha adduunka ugu wanaagsan sida Singapore iyo South Korea iyo moqti adduunaha horumar ee noqoto argudashada ugu weyn taas ay noqonaysa taasana dadka ku waaniya inay sameeyaan in qodobka ugu dambeeya ama baaqa ugu dambeeya ee madaxda gobolka ka soo jeeda ee Hargeysa joogto madaxweyne ku xigeen wasiirro golayaal leh ee golaha deegaanka Borama ee dhawaan la doortay ee madaxda gobolka awdal odayaasha dhalinyarada waa maxay baaqada u direysa baaqaan u diraya gudigood waxa weeye in waxa la ilaahdaa had iyo jeeraale nabad waxa heela qofkan nabad waxa heela qofka difaaciisa adkay moqti haddii moqti ay difaacaaga adkayso amma ad moqti u diyaar garowdo muxuu aad naftaada ilaaliso oo dadkaaga ilaaliso waa inuu waajib waajib muqaddas weey qof walowba bal horta intaan wax ka fikirin naftaada ilaal quraan isku ilaaliso iibso falaar hadda doonto iibso haddii doonto waxa doonto iibso laakiin horta naftaada ilaali bulshadaada ilaali inayna waligeed dicin waa inuu qof kugu tunto oo moqti dhalinyar inta qasab lagu qaado meel la geeyo waxa qof bilaa aadna ku tacdiin meel ha weerari laakiin had iyo jeeraale haddii aad difaac samaysan weyd oo dad adiga ku ilaaliya samaysan weyd oo gobolkaaga dad ilaaliya aad samaysan weydo waxaad noqonaysaa aakhirka wax lagu dul socdo oo aakhirkana baabi'a cid walina u soo hungurooto oo danalihi oo waxa doona lagu falo marka waxaan leeyahay dadka waxa ugu wanaagsan ee samayn kartaani waxa weey waay waxa weey haddii aanad difaac lahayn haddii aanad ciidanku u gaar lahayn dad booliis ku gaar lahayn odayadu marka waxay noqonayaan mididin bay noqonayaan dad kale wuxuu yiraahdo loo yeeliyo sharaftooda lagu ciyaaro way qofkan maanta suurinka Borama oo daraqta meel walba askari ba qori loor deeqo askari gaas fulka ka duwan yahay dadku ka duwan yahay qoriga uu sidoo way dhalinyar la mid ah jirto oo boqolaal kuna jirto gobolkii joogta iyaguna hadday qoriga haysan lahayeen tacid wax kama qaadeen marka wadiyadu waxan leeyahay habiqina inna kaybaysina ciidan samaysta booliis samaysta sharaftiina ilaalisa dhulkiina ilaalisa xuduudiina ilaalisa cid bilaadna ku tacadiin adiyad baad u mahadsan tahay professor Xaamud oo Cali Maansheeye inta ayaan ku soo meedinaa barnaamijkeena gaarka ahaa ee isku jira tacsida iyo dhacdadii shalay ka dhacday Camuud degmada Borama gobolka awdal professor aad iyo aad baan ku salaamaynaa